بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي عقبة سمسم مهد أوغاس ومعن تاريخ وقباقنت هي صدن كأبريل لوض كون سدح إلى باتنك وكخلن بدلني سهير كده لوعد مسترك جامعة أكواد نفيرستي خاصة كلية أفاني سان أكونوميك ديفلوبمنتي مركو هور وحا أمدنخا الله سبحانه وتعالى ومعنت قوشا يسوق جارسيي سيدة ترتيت هالكا ومحاقوم هاد علنايا لوضي دوالد يو رمان أسحابتي ذا iyo inta maanta isla qalin bedelineyno heer kala baad ee jaamacada ee wabilla tofiq bismillaah magacaygu waa abdulxakiim ibraahim wehriye waraan muhammad iska allah subhanahu wa ta'ala maanta waa maalintii qalin jibinta kulliyada business administration master of business administration waxaan mahad celinayaa dhamaan maamulka jaamacada iyo horwadeenada jaamacada بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول مجيء عبد الله عبد الحكيم محمد ما أنتوا حاندي في عدي بوجي مستركة تروبيكال ميديسين أن إنفكشيس ديسيس جامعة أكور يونيفرسيتي مركو هذا حوما تعلني الله سبحانه وتعالى وي أقول هذا إن أنا دفاع هذا ما أنت بوجي مركو حيو حوما ما تعلنا يا والدين تيده أو جرب وسوسيه sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Accor University iyo macallimiintii wax soo bartay iyo asxaabtii aan wax isla baraneynay waxaan leeyahay dhammaan asxaabteyda hambalyo hambalyo maanta maalin khaas ah ay tahay 3/4/2023 insha allah nafteyda iyo dhammaan asxaabta waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan dhammaantiin bismillaah magacaygu waa xasan cabdicali maanta oo taa taariikh 3/4 oo kala sadexda waxaa difaacday buugaygii masarka Master of International Relations and Diplomacy ee jaamacad Accord University waxaan waad alla maamulka jaamacada kulliyada iyo qof walba oo jaamacada qabsay sidoo kale waxaan waad alla waalidinteeda wabillahi tawfiq bismillaah awalan magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Ibraahim waxaan maanta difaacday buugaygii Master of Business Administration post graduate jaamacadda Accor University Allah subhanahu wa ta'ala ayaa hadda iska leh oo maanta si nabad ah barwaaqay baradhaa noo soo gabagabeeyay waqtigii aan soo qaadanay maanta inoo ekeed 3/4/2023 oo maanta noo soo ilaaday difaacashada buugeeni waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka holadeenada iyo macallimiinta inta soo baraneysay waxna soo bartay ee jaamacadda iyo annagoo dadaalkeena iyo juhdigeena ku soo bixinay aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda ila qalin jibisay sanadkan arday difaacada sanadkan buuga dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo congratulations bismillaah magacaygu waa cabdiraxmaan cusmaan sabriye maanta oo taariikh oo tahay 3/4/2023 waxaa aad difaacday buugeygii international relations and diplomacy ee masterka ahaa waxaa u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo jaamacadda Accord iyo dhammaan asxaabteyda familkeyga inta garab igu siisay waa mahadsantiin.